dowlada soomaaliya ayaa inta u dhexaysa wadada dheer ee xidhiidisa taalada daljirka daasoon iyo taalada swal ee muqdisho kusoo bandhigtay dhowlatus ciidan oo loogu dabaaldegayay kowda luuliyo oo ah afariyo lixdan sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay ka xuroobeen gumeysidii talyaaniga ee maamulaya dhulkan gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan oo ay wateen ciidamada xoogga dalka ciidamada booliiska kuwa asluubta iyo ciidamada badda ayaa la soo bandhigay iyada oo ay daawanayeen boqolaal shacaba oo kasoo qaybgalay munaasabada dabaaldega sidoo kale dowladda soomaaliya ayaa soo bandhigtay diyaarada helikobter ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka kuwaas oo dhoolatuska qayb ka ahaa isla markaana wadooyinka iyo xaafadaha ku daadinaya waraaqada ay ku qoran yihiin erayo qeyb ka ah xuska kowda luuliyo balse dhinaca kale waxaa xusid mudan in wadooyinka qaar ee caasimadda islamarkaana ay xirnaayeen iyadoo dhinaca kale qaybtooda ciidamada ay u diidayeen dadka in ay lugtooda maalaan hase ahaatee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee qeybta ka ahaa dhowlatuska kowda luulyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeya gaas ibraahim sheekh muxiyidiin oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in maanta ay ka dugan tahay maalmihii hore islamarkaana ummadda soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey kowda luuliyo afar iy lixdan guuradii kasoo wareegatay markii gobollada koonfureed ay ka xuroobeen gumaystihii talyaaniga sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa shacabka soomaaliyeed dhambaal hambalyo ah hawada u mariyey cabduqaadir maxamed c b a muqdisho